kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal waa maalin arbaca ah 12 Oktoobar 2022 wararka naga soo gaaraya deegaanada Yasooman iyo Beerayabaal oo dhinaca Waqooyi Bari kaga beegan degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in haatan ay deegaanadaasi ka socdaan dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dawladda oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaalada ayaa bilowday aroornimadii hore ee saakay kadib markii dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimada ciidamada iskaashanaya ee ay markaasi kala leeyihiin deegaanada Yasooman iyo Beerayabaal, waxaana la soo warinayaa inay daryanka hubka dagaalkaasi ee markaasi hubka la isku adeegsanayo laga maqlayo degmada Buule Burde oo qiyaas ahaan deegaanadaasi ay u jiraan in ka badan 30 km. Ma jirto warar rasmi ah oo markaasi laga hayo khasaaraha ka dhashay dagaaladan xoogan ee ka socda deegaanada Beerayabaal iyo Yasooman ee gobolka Hiiraan, maadaama uu weli soconayo dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan oo dhowr jeer ay markaasi ku dagaalameen ciidamada isgarabsanaya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa ah deegaan muhiim u ah isu socodka deegaanada dhaca dhammaan bariga gobolka Hiiraan. La soco wixii markaasi ka soo kordha wararkan dambe.